wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xarunta cilmi baariska nabadda doorashada iyo horumarka oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano Serbet ayaa maanta waxa ay arday tiradoodii kor u dhaafaya ilaa iyo 30 arday oo ah ardaydii ka qalinjibiyay jaamacadaha iyo sidoo kale ardayda iminka dhiganaya jaamacadaha ku yaala magaalada Baydhabo ay tababar ugu qabteen halka jaamacadda Kanaane University ee ku yaala magaalada Tambaydhabo. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, waxaana uu yahay tababarka mid ardayda lagu barayo sidii ay shaqo abuur u sameyn lahaayeen isla markaana sidoo kale ay ugu diyaar garoobi lahaayeen imtixaanadka la soo dhajiya. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka barnaamijkan wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Faisal Cabdullaahi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Sofi Adam. Waxaana furitaanka barnaamijkan khudbada ka jeediyay Ustaad Xasan Bilaa Cabdi oo ah gudoomiyaha jaamacadda isla markaana noqon doona macallinka bixin doona tababarkan saddexda maalin socon doona iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Faisal Cabdullaahi. waxaa lagu baran doonaa qodobada ay ka mid yihiin top second, seejaqal low radio, waxaa lagu baran doonaa CV, cover letter, si loo qoro, waxaa lagu baran doonaa insha Allah skillska ama interview si su-aalihiisa loogu jawaabi karo. Marka waa sal u fadhiyaa ama ujeedadiisu tahay in dhalinyarada soo qalinjibinaysa iyo kuwa qalinjibiyay ee deegaankeena Koonfur Galbeed loo awood siiyo si ay shaqo ku heli lahaayeen. Qorshahan marka wasaaradda shaqada shaqaalaha ay bixinayso oo ii sheeg ay kaashay wasiir jaamacadda Kanaane iyo ii sheeg urugalaan kale. Sida ogsoontihiin wasaaradda waxay xil iska saaraysaa qof waliba inuu ahaado qof oo ii sheeg warqab ah ee xirfadaysan ee heli kara shaqo walba. Taasoo ii sheeg sahashay in barnaamijka maanta meesha uu ka furmo oo saddex maalin soconaayo. Waxaan aad ugu raadinaynaa habkan iyo nidaamkan dadkii soo qorsheeyey oo isha kaala muhiimka qaaday oo isha deegaan maanta in la sii wado tiradan, haddana tira kaa fursad la siiyo, haddana la siiyo si annaga hadhowdi aan u ahaano dad gobollada kale la tartami karo dhanka shaqo abuurka iyo shaqo raadsiga iyo xirfadaha badan. Waa soo gebgabaynaa warkeeda, waxaan kusoo gebgabaynaa, waxaan isku ognahay inaan si fiican ugu faa'iidaysano tababarka. Dhalinyaradan ayaa waxa ay yihiin kuwa aad ugu faraxsan tababarkan maadaama uu noqon doono tababar wax badan uu ka bedeli doono aqoontooda. Ardaydan jaamacadaha ku yaala magaalada Tambaydhabo iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ka qalinjibiya ayaa waxa ay yihiin kuwa mar walba dhowra imtixaanaad la soo dejiyo. Hase ahaatee, ardayda ayaa barnaamijkan waxaa lagu bari doonaa sidii ay shaqo abuur ay u sameyn lahaayeen. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Baydhabo.